عليكم السلام ويني وايد السلامي عادي عاد باندي السلامي سلامت مسلم كان بكم سلامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نمنك وأوجه هنا يدار سنتين وأنا أوجه هاي هنا يدار سنتين قلي دي ناقتا ناقي بينو قدرت ناقتا ناقي أنا قعشت تقولي الدعوة أنا إفري إفري نين مغلا فلا لا يو فنتوا على مهران أرنت أنا ونكي ونكسن معاي ما ندينا لا يسكفرو لكن نكي ونكسن الله يستان داي نكي ونكسن نكي حن الله يسكفر أتري الله بروين إن إلهي بدي ذي نو سجود أدم حكوا قبنا إن هذا كنا بتجلين إن أباي حاولت يا بتشوف سن إن أدي قاعد نتيو قاعد قيو وفراشيو وجوجليو ما بيتهم كمان تان ميل كأدي نو هل كاسو فريدو نكي جو كويس هذا ناكل غير كارات سناي حاكو دبر دك أنا يا خدا يا هدير نكو تعال راتس ninku jacal ninka fakara nin baahidaada dareema nin darigtaada dareema nin xariistaada dareema nin adduunya aqrab kugu yaaro nin wanaagsan nin shaqaysanayo nin ilaahay ka baqaya abaay anaa ku dhahay u yaaro kaas laakiin nimanow anin daay ku soo taaginin anaa adduunkan halna ka jacla ninkeena waa dhinta allah uu naxariistay niman badan oo wanaagsan oo walaalahayna way jiraan oo aad iyo aad u jeclahay kuwa muslimiinta waa walaalahayga kuwa ahlu salaadka waa walaalahayga kuwa dumarka u naxariista waa walaalahayga kuwa ilmaha u naxariista waa walaalahayga kuwa ahlu salaadka waa walaalahayga kuwa ahlu wardiga waa walaalahayga kuwa naxariista badan waa walaalahayga laakiin kuwan olkana ma taqaana waa midka qoriga wato dadka dilaya waa midka qoriga wato dadka dhacaaya waa mid kanaagtiisi garaacaya waa mid kanaagtiisi asagoo lacag taaysta baahiyay waa mid kanaagtiisi ooyeyso waa mid kanaagtiisi ilmiisi dayacayna asantu soo libistay baqaydo taga cunto ka soo dhargay waa soo libisana naag kale shukaan soo aada naagtiisi ilmiisi waa baahiyay inta ilaahay masuulka uga dhigay oo maganta ilaahay uga dhigay oo ilaahay ugu ma fikiraa ilaahay baa kugu la xisaabtamay war qoftan xaqeeda galna allah abuurto kugu la xisaabtamay naagtiisi oo kulan garaynaysa oo dhaqaysa oo nadiifinaysa oo cunto u karinaysa oo kabaysa oo garab taagan markay u soo labisto oo barfoon ku soo buufso oo ku tiraada boo dadka adaa u qurux badan hore u soco waxaad arkaysa asagoo xaliima kale abaay naagtaas waa ay dhibtay naagtaas ma maqlayso naagtaas waxay ma siinayso naagtaas ma dhirjinayso naagtaas baahi ay ugu dishay horey naagaas sanbaatiya laga diyaarsadaa nimanka iyo naagahaba walaashay qalbiyaalka midoobay oo isfahmaya oo is ogol oo daacadda isku ah oo helo salaadka waligood u murma mana dagaalamaan sirtoodana banaanka lagama helo haddaad aragto guryaha dudumaaya iyo guryaha burburaaya ama ninkaa xun ama naagtaa xun laakiin labada qof oo guriga jooga laba qof oo wanaagsan oo isku dabeecado isku dulqaada maaha haddaan runta kuu sheego reerku qof dulqaadkiisa iyo samarkiisa ku dhisan yahay qof dulqaadkiisa iyo samarkiisa iyo daacadnimadiisa ku dhisan yahay ka waran qofti daacadda ku ahayd oo kuu dhimatay oo kuu kabtay oo kuu shaqaysay oo kuu kilingaraynaysay oo ilmaha ku haysay ka waran markay tiraada maanta ninkaagii banaanka ku istaago shaqo kuu helay oo waa nasanaysaa ala xaliimo kale baadi goobti oo tiraada baayo waxay ma siinin ma dharjinin baahi aan u dhintay naaga guursadaan rabaa waa ku guursana horta naaga waa la yaab naagay adigoo heli kartay nin xor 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 oo keligaa la noolaatid oo keligaa waxla qaybsatid oo keligaa ku jecel oo qalbigu waa hal laba maamugta doqon gabdhaha doqomada la yaaba ma yarooyinka qalbigu waa hal mid laba maah waa hal qof u qaada qalbigu laba qof ma qaada ninka hadday naagtiisa heshiin waayeen oo isfahmi waayeen oo ay baahi ku dishay oo day dharjin weysay dalqadeeda hase markaa naag kale guursado laakiin lugna tanaan kula jiraa lugna tanaan kula jiraa dhoqdhoqo dhexyaalmaata kintirmaata ya kintirmaata kintira marba lugta dhaqaaqda dhinac u raacaaye nin lugta hadday dhaqaaqdo waa raaca kan hadday dhaqaaqdana waa raacaysa aqal xumadaada laba gabdhood qurux badan oo geedka la eego ilaahay macsuumo shaqaysan karo lacagta adduunka samaysan kara baada waxaad rabtaa inaad marna taas aad u sheekayso daraadeed aad malabkeeda soo isticmaashi marna aadtan u sheekaysid aniga maaha taas maa marka nimanka saaka waxaan u sheegayaa gabdhaha horta waxaan u sheegayaa naa iska nabadgeliyaan gabdhaha iyo guryaha nimanka iyo naagaha isqaba iska nabadgeliya nimankana waxaan u sheegayaa walaalow hal qalbiyaa leedaa adimaa laba qalbi leh adimaa toban qalbi leh adimaa sideed qalbi leh maya hal qalbiyaa leedaa boo halkaas qalbi gabadhii ku qanciso
oo kugu kalsoon oo ku jecel oo daacad ah halkaas qalbisi hadaa tiraad laba naagoodan siina qalbigayga adiga dhaxda ku dhameysid mar saa taas ugu hordeys mar tan ugu hordeys mar taas ugu hordeys last game dhaxda la ku dhameysa mid walba ka tagaysa marka runta ko sheego ya gabdhahan waxaan u sheegayaa abaayo rag waa buuxa rag Allah badiyay mid kaliya kaliya ku guursada dhalisa abaayo ma la laboonaysid ma way sugu seysid ninkaaga soo shiirayo soo qoraayo sakan kamaayada si damiirka intaa ka keentay hab ku siinaysid damiirkaas xaggeebaad ka keentay aad hab ku siinaysid nini gabar walaashaa qabto oo gabar walaashaa haysato kasoo agto saas damiirka intaa ka keentay aad ku shukaansanaysid oo ku raadinaysid ملك الدنيا بقول كن أو دولار هدي له سيني بقول بليان هدي له سيني سو نك ناك تقوم تجاه كم ساعة تقصي